بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلكني وقلبي تي في وبرشني وعقلنتا رما سياسدا ديمقراطية دا يا عدالة دا يعني سو قد بجرنا يومادة صومالية دا ميل كستو يكونو شهيبا جمعا ونكسن مارن لنا هاي ميل كستو عدنا قد ونكسان ما انت واحد ربعينا هلكا كلا هدو لان يرادا رير اوضل ان دلنت رير اوضل وحن لي هاي ان واحد اكتهين صدحية صد السنادود ان كبادان ان مامل كهر جيسا وتعدي يرديباتو een ku filan ka geystay gobolka awdal waxaan ognahay in ay xisbiyo reer ibleeyahay iyo system oo reer leeyahay oo reer u shaqeeya inay meesha ka jiro inago og waxa soo dhanban hadana maanta waxaan rabnaa dariiqii aan shalay ku jabnay aynu ku kufnay aynu ku mataqaana ee dhibaatooyin naga soo gaadhey hadana maanta inaan marno aqoon la'aan maaha in dadku ay maanta ay maraan dariiq ay shalay ku dhinteen ama ay dhibaato ka soo gaadhey maaha لكن waxaan leeyahay in waxaan maranayaa wax kala jira in waxaan arkayseen niman xisbiya sheegta oo gobolka sida dadka u soo galay dadkaasi ma wadaan dantiina horta bal iswaydiya dantiina horta bal ma wadaan baa in iswaydiisan way ma wax is leedihiin moosabi xiba danta ilmaha reer awdal wada is leedihiin maanta dhalinyaro ma wax is leedihiin in cirro ayaa danta dhalinyarada reer awdal iyo mustaqbalka ummada reer awdal ay ku jirtaa baas leedihiin maanta ma waxa leedihiin maanta Faisal Cali Waraabood garanaysaan oo ogtihiin baa mustaqbalka dhalinyartiinu ku jiraa oo waxni qabanaya ma ogtihiin taasi ma waxa ogtihiin ninka la yiraahdo Xaashi inuu yahay nin mustaqbalka gobolka Reer Awdal iyo danaha dadka Reer Awdal iyo dhalinyarada Reer Awdal mustaqbalkooda inuu ku jiro miyaad ogtihiin xirsi oo taqaanaan miyaad ogtihiin mustaqbalka dhalinyarada Reer Awdal inuu ku jiro oo malayn maayo nin dhalinyaro oo Reer Awdal inuu og yahay arrintaasi muraa waxaan uga jeedaa macnaha inaad ognaadaan ogeyn u malayn maayo inaan ilmaha Reer Awdal dhalinyarada Reer Awdal aanay ogeyn waxa meesha ka socda haddana waxaad arkaysaan inay boodboodayaan boodbood maxamed abiib ku cimro qaata soomaaliland waan jecelahay ninkii yiri idinka uu soo baxay oo ka filaya inuu inala yimaado in la wada tashado oo gobolkani ka madax banaanaado waxaan meesha ka jira ayaa wuxuu yihi Soomaaliland waa jecel Soomaaliland baan ahay maanta halka uu ku jiraan waad ogtihiin isaga uun maaha ka jecel ee Soomaaliland jecel iyo ka neceba labadaba mid naf loo haya ma jirto mid maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido Safiya Tusmo oo gabar Soomaaliyeeda oo gabar Reer Awdal ah ayaad ogtihiin in gurigeedii hantideedii maxaa ku dhahaa baabuurteedii dab la qabasiyey guryaheegina la dumiyey marka idinkoo og waxaas oo dhan oo waxaad maanta u fadhidaan oo boodboodaysaan aad u socotaan inuu mustaqbalkeennu ku jiro waxa meesha ka jira mustaqbalkeennu kuma jiro waxa meesha socda nin mustaqbalka ilmihiisa ka fikirayana kuma jiro haddii aad weydiiso Saajin dadka Reer Awdal maxaa ugu jira waxan kuma jawaabi karayo haddaad weydiiso Maxamed Cali maxaa ugu jira eed ugu wadaa dadka Reer Awdal kama jawaabi karo waayo mascin weeye mascinka maxaa loo dirtaa mascinku go'aan mu leeyahay go'aan guriga u joogo ee hawsha uu wado inuu caawiyo kalkaaliyo mooyaane wax intaa dhaafsan oo qaban karaa ma jirtaa ma jirto kuwii ku xigeenada ahaabaad arkaysaa saasa ma wasiir baad wax ka sugasaan wasiir miyaad wax ka sugasaan inuu gobolkan matalo oo mustaqbalka ummadan ka hadlo kama hadli karo Safiya Tusmo waa ugu dambeysay waxaa ka horreeyey xildhibaan xasaanad buu leeyahay lalahaa oo ilaa hadda afduuban miyay ka hadleen kama hadli karaan dee kama hadli karaan marka nin aad waxba kuu soo wadin waxba aydaan isku ahayn markay siyaasad noqoto ummadda waxba iskuma aha dantaada siyaasaddu waa give and take Reer Awdal maxaa ugu jira boodboodka waxba uguma jiraan Reer Awdal kan bay dan ugu jirtaa Reer Awdal caalan kan bay dan ugu jirtaa wallaahi inaanay dan kale cid kale meel kale ugu jirin ilaa aynu aayaheena ka tashanno ilaa aanu mustaqbalkeenna meel dhigno kan ku meelayno inaynaan meel gaar ahayn baan idiin sheegayaa ninka dhalinyarada Reer Awdal ee maanta u boodboodaya ee u dabaaldegaya ee u soo baxaya wuxuuna lahayn gudcur bu gudaya wallaahi inuu gudcur gudaya ni sheegaya
ninku yiri sinaan mayno ninku yiri sinaan mayno adna diid sarayntiisa qaar bashay lahaa awdalba hadashay muusa libaax fuulay awdalba hadashay muusa libaax fuulay waxaasi yaan been laynagu maawelin ree awdalow dhalinyarta waxaan leeyahay war waxaydaan ogeyn meeshay ku dambaynayso waxaad ogtihiin libaaxta waad ogtihiin maanta halka ay ku dambaynayso mustaqbalkiinu ku dambaynayo waad ogtihiin idinkoo taa ogba haddana boodboodasan oo hori acasan war waxaan leeyahay shame on you dhalinyarta waa waxaan isku xishooda hooyooyinkii baa hortiina lagu xidhay shalay waxaa dhisan jabhad baa tii buurtaa fuulnay shalay waxay hayaan raggii horyaacayay xusbiga wadani maa sheegay horyaacayay ka mid ahaayeen shalayto ee waxaad ogeydeen jabhad baa buur fuushay jabhaddii waxay ahayd ragga horyaacayay shalay xusbiga wadani ma ahaayeen haddana bilaahi calaykum muuse bedel oo ciro ku bedel mustaqbalka umlaheenna kama turjumayso biciidkaan duli doono biciidkaan dili doono kuma mustaqbalkeennu ma noqon karo mustaqbalka dhallinyarta ree awdo laguma khamaari karo waxaan leeyahay idinkoo og waxaa socda ee xildhibaan xasaanad lihi uu maanta xidhan yahay ugaaskeennii uu dibad meer yahay suldaankeennii uu dibad meer yahay sofiya tusmo ay tii ugu dambaysay tahay ee hantideeda la gubay ayaa haddana soo dhoweynaysaan buur madow baa soo dhoweynaysaan oo sheega nicaayi faysal baa soo dhoweynaysaa sheega nicaayi oo lahaa ma taqaana maxaad ka haydaan dowladda soomaaliya muuse soo dhoweynaysaan oo hortiina igu yiri ma taqaana buura maxay ka ahayd sagaa tuulay ahayde meelaa seexnaan ka weyne ciraa soo dhoweynaysaan oo loo joojin maayo yidhi xersi oo tooray idinkaga soo saaray madaxtooyada maamulka hargeysa ayaad soo dhoweynaysaan ina xaashi oo yidhi eeribood uma baahna malaayiin doonana hargeysa ku qarash galay iyo burco ayaad soo dhoweynaysaan weliba war waxaan leeyahay bal isku fiirsada dhalinta ree awdal waxaan leeyahay dib u fadhiista oo isku fiirsada ka fikira mustaqbalka dantiinu waxa ku jirto wallaahi inaan danteennu ku jirin waxaa meesha ka jira wallaahi baan idin leeyahay danteennu inaana ku jirin nin ku fikiraya danta ree awdal inaanu meesha ku jirin maanta kanaa ka fikiraya ummaddan mustaqbalkeeda ka fikiraya kanaa ka fikiraya innagoo umma soomaaliyeeda ka fikiraya qaar badan baa waxay dhahdaan xamar maxaad ka doonaysaa yunoo dhin inaad xamar tagtaad u baahnid gobolkaagana madax banaanaataad u baahan tahay keliya taad u baahan tahay sidaa gobollada kale inaad madax banaanaato laascarood ku dayda maanta ku dayda laascarood maanta iyaga go'aansanaya mustaqbalka ilmahooga go'aansanaya iyagaa masiirkaoo go'aansanaya iyagaa go'aansanaya ma taqaanaa hawlowga wata maanta maaha cid kale uma yeedhinayso innagana weli waa laynoo yeedhinayaa waxaynaan rabin anigu waxaan ogahay qof ree awdala oo hargeysa rabaan inoo jirbaan ogahay laakiin hoos baa loo hadlayaa war waxaan ahay hoosa u hadlina kor u hadla mustaqbalkeennu kuma jiro hargeysa xusti aad u orodaan aad buuriga fuushanaataan xagga dambaad ka fuushanaataan ku wallaahi inaanu ku jirin wuxuu ku jiraa calankaasu ku jira iyo calanka ummadda soomaaliyeed buu ku jiraa kuma jira wax kale marka waxaad leeyahay shacabka ree awdal waxaa leeh waan u diyaargarooba waxaad leedihiin u boodbooda laakiin waxaydan lahayn ha u boodboodina waxaydan lahayn ha u bood marka guntii iyo gebagabadii waxaan ku soo gebagabaynayaa oan leeyahay reer awdalow ishubsada waxaynu u dabaaldegayno aynu garanno waxaynu rabno aynu garanno waxaynu doonayno aynu garanno meesha aynu u socono aynu garanno meesha aynu u soconaa ma aha waxaa maanta ka socda gobolka awdal meesha aynu u soconaa ma aha boodbood ma aha meesha aynu u soconaa ma aha xusbi inaan hor boodno meesha aynu u soconaa ma aha inaan xusbi ku biirno reer leeyahay meesha aynu u soconaa ma aha inaan calan reer samaystay inaan u dabaaldegno meesha aynu u soconaa waxa weeye calankani iyo dadkeennu leeyahay ummaddeennu leedahay gobolkeennu leeyahay kaas ultimate gobolka aan u soconaa waa kaas inuu gobolka ka hirgalo gobolka inuu ka hirgalo ayaynu u soconaa laakiin uma socono inaynu nano ciro bedel muuse bedel oo ciro ku bedel faysal bedel oo ciro ku bedel
صدقين وين ما ذي رأينا نوكل الدبال دقنو أو ولما قارك لسيت تبص عدان أو بعيد كان دير دونا إن حاشي سو سارة حرسي سو سارة حسب النبي سو سارة حسب جينو واكن وي حسب جينو واكن يوم مدة صومالية وي حسب كمان لنا همتشرتو أدي أنك دارير تريا أو دلو دون سوين المستقبل كاغا ميلايسو عالن كاغا قالو هذا دون سوين أوهين تاكو جرتو يدول ميجا كو جرتنا وحدو بود بود سو سي بادي أو بود بود سي بادي أو بود بود ما كله لكن هدو تو ها إيدين ها أوين ها هلين وعلى ريا ما أتكيس ورا الهو أما فيف ورا الهو أما أتكيس دنبال الهو وحكاسو قال عنا وحكاسيني تاريخها هي وايهو هدي آنكو تببارين أما آنكو نغن درسي وحكو ترى إنا تعب قصار تاميدكو تاقوي ميشا سلاي كتبتي إنا هدنا مانتا هد مرتو وحارانوي حارانوي يام بين لغوغو هول قلينين يام بين متغن آنكو دبالدين يام بين لغوغو مدال لغوغو شيغين دال باين نحي يام لغوغو شيغين دال مجيرو dalka deegaanka ayay iibshay ee saldoonkaaga xiray ee suudaankaaga ceyriyay ee ugaaskaaga ceyriyay ee haldoorkaaga guriyahooga gubaya ee haldoorkaaga ma taqaanaa xisaab bal ahayn leeyahay maanta ilaa hadda waf duwan yihiin ayaan waliba rabnaa saaxib kan tuno waraa ila hadda kuwi jalay buurta foolay lahaa ayaa hor beecay shalay xisbiga wadan hor yaacay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa alayhi aad baan idin wasalaamayaa balanteennu reer awdalow inta samaha jecel ee wanaaga iyo rabta balanteennu waa ka weyn balanteennu waa kaas aad baan idin salaamayaa wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.